وتحية داوديال كلنتي ونكسن كسود وذا برنامج كارا ويعاوي نوغو مرتي تحية اسمهان جامع تنق وحلدبانك شرحان قبل كتقدر اسمهان كسود برنامج كيهوريال تي في وهرين باب الوحد فافاهين نغسي ساعة هل كاعد كشرحان تحية يدبعا وشيدد عاد سوصو شرح دي بسم الله الرحمن الرحيم ورطا عادو باندي سلام يا داليرادان اغدو بسا ميديا هاي ورسرسا nina keenanta aad iyo aad baad is salaamaya salaatu salaam kaan ku salaamay salaam aleekum raxmatullaahi barakaatu aad baa idu mahadsantihiin wareyskan wareysanaysaan maanta aanu ku timaadeen xisbiga kulmiye waxaan isu soo sharxay anigu inaanu anigoo ka shaqeeyay arrimaha bulshada markay hore ah maxay raahdaayay qof ku dhex jira arrimaha bulshada inaan imkana si balaariyo sidan wax ugu qaban lahaa dadkayga ee Soomaaliland siiba gobolka Togdheer oo ka sharaxanahay ee haweenka iyo dhalinyarada san xuquuq qaban laha san gobolkayga horumar u gaarsiin laha san Soomaaliland horumar u gaarsiin lahayn ee sidan dumarka Soomaaliland u dhiri gelin laha awgeed ayaa isku soo sharaxay ee anigoo u arka in musharaxnimadeedu ay tahay lagama maarmaan inaan is soo sharxo maadaama leeyahay khibrado fara badan oo aan ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada inaan is soo sharxo insha Allah bismillaahi kariin sida ugu baan soo sharxo waxa tahay ismahaanay goorma ayaad ku soo biirtay saaxada siyaasadda wallahi xisbiga wala koobsaday kulmiye dadkii u horeeyay asaasayaashi baan ahaa marka intaaba siyaasadda ku dhex jiray ismahaanay hadii aad ku guuleysato golaha baarlamaanka maxaad is leedahay wad ka bedeli lahayd baahiyaha gobolka Togdheer wax fara badan maadaama awl bade wax badan u qabanayayo gobolkan waxyaabo fara badan u qabanayayo oo arrimaha bulshada runtii imkana waxaan is leeyahay haddii halka aad ku guuleysatid insha Allah bismillaahi kariin in waxyaabo badan oo lagama maarmaan ah oo haweenka u baahan inay haweenku qaban karaan oo aan maxay rahday in dheedheeyna ka qaban karo ayaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim ismahaanay waxa tahay gudoomiyaha ururka naw ee gobolka Togdheer dumar intee leeg ayaa iska soo sharaxa gobolkaasi ama ku guuleysta kuraasta baarlamaanka wallahi in kankiisi waxa iska soo sharaxday in deegaanka ayna baa iska soo sharaxday runtii kumay guuleysan marka kulli dumarka de mana haystaan dhaqaale fara badan ciidina hadhi jar ma gacan qabato sida awgeed bay maxay dhahday iyaguna dumarku aan aad isu qiimeynin codkaysa siiyaan saa awgeed bay ku hadhayna taa deegaanka iska soo sharxay gobolka Togdheer waxay masleedahay maadaama gabadhaasi aad sheegtay in ay iyadu intay soo sharaxday ay doorashadaasi ku hadhay carqalad bay kugu noqonaysaa ma dhibaato ayaa kaaga imanaysa wallahi kulada waa loo diyaar garoobay carqalada way jiraano ama xagga kaaga imaadaan reerka ama xagga kaaga imaadaan maxay rahday dhinac kasta ha kaaga imaado caqabadu laakiin maxay rahday waa loo diyaar garoobay kulli caqabadaha insha Allah ka hor imanaya hadal ka dhigo waayo waxa weeyaan cashar weeyaan casharadii hore iyo hablii horaan wax ka baranay marka insha Allah bismillaahi kariim waan ka diyaar garoobayna insha Allah diyaar in kana waan si diyaar garoobay inaan caqabadaha ka hortagno watahay waxa tahay gabadh u shaqeysa arrimaha bulshada hadii aad ku guuleysato kursiga golaha baarlamaanka ma siyaasadda ayaad ku eekanaysaa mise dabcan arrimihii bulshadana waad sii wadaysaa maya waa ka sii wadayaa oo sii ballaarinaya insha Allah labadaba insha Allah weliba waxaan u badanayaa xagga haytalo wax qabadka arrimaha bulshada insha Allah waayo marna kama hari doono arrimaha bulshada inaan u shaqeeyo insha Allah ka ismahaan ahaan maxaad is leedahay waad qaban kartaa ama waad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee kula tartamaya waxaan ka bedeli karaa horta waxyaabo badan baan imka soo qabtay ismahaan ahaan haweenka waxbarashada dadban hooyo iyo fara badan oo aan suuqa fadhiista oo waxna qorin waxna akhriyin waan ka bedelnay maxay toolayeen wax weyn baan ka bedelnay shaqadooday wadeen waayo marka imika laga iibsado wax hooyooyinkii way qoranayaan amaahdii yareed ee laga qaatay buug yar bay samaysteen waxbarashada dadban baan ka shaqaynay hooyooyinkii aan aqoonin maxay dhahday waxay ku shaqaystaan waxaan barnay dawaarkii waxaan barnay xinnihii waxaan barnay cunto karintii hablo badan baa imkadan
in maxay dhahday naga faayiday oo ka faayiday in iskuuladii aan u furnay hablaha iyo caruurta iskuuladii ka hamsaameen in waxa in oo naga caawiyay iyaga qudhooda waxa markay gaadheen 4 iskuuladan u qaybinay diriskii buugtina oo libinay waxaan u shaqnay inay yihiin dad yar in arday 1,400 ayaa iskuulada u qaybinay togdheer waxaan ku shaqeynay maxay dhahday tuulooyin farbadan 4 ku dhawdhow oo aanu barnay dumarka 6 bilood oo waxbarashada dadbara oo aan waxna qorjin waxna akhri jirin in kuwa barco dhexdeeda oo xafiiska dhexdiisa waxaan barnay haday tahay farsamada gacanta oo ay imkadan qaar maxay dhahday ku shaqeystaan ba insha Allah bismillah kirin hawlan halkan u yeeshay ba ay qalinjimintoodi aan halkan iga soo gashay arday badan oo imkuga qalinjibiseeyo insha Allah aan u dhig doono insha Allah xilfadii hada Allah qadaro إن شاء الله بدي له كريم مركعين عاد بانو حاجة سنتيش كون كل شقينا إحنا كل شقينا دامم كا إن دام كون إم كذا ترى وسارة بيو دام بين جلو ركتي عل بالعلا كده صي أنتي أتكو جود شرتي إن سحدا سياسة دا محاسلة هاي عرقلة وين بيكو كتاهي أو دبعتا كهرت مدي واد حسوسته إن كل وحن كل كلنا مركنا رانو ونشرحناها kulle de reban aanu ka dhasha kulle weeran xayaano waxa soconayaan nimanku ma ogola inay dumar ku hadhay jeer isa soo sharxa ragu marka weena xayaano waxa soconayaan de codkii leedisiin laha in haday doonto tana de la siinaya markan hadan doono de ama uga af dheeraado dadan wuxu soo qabtay anigu ismabeel hi xitaa reerkayga baad ka heli sacood dadka bulshada aan u shaqeeyay aan wax kashaday baban badankooda insha Allah bismillah kiri rajeenaya inay ii codayn doonaan insha Allah markan hadaal ka dhigo aan ay gaadho insha Allah waqtiga ay sharxnimadu taagan tahay laakiin caqabadu iska firbadeen kullu in haday tahay maxay lahaday iyadoo aanad hadda dantid haysan ba oo kala kula sharxanin inta xoolo haysta uu yahay waanad waxba faraha ku haynin fara badan oo dadkii ku mustafeysid adigoo maxay dhahday hadii la doono reeri caaqle iyo waxyada salaadintu ay oranayaan ninkana wadanaa adigu iska had kul caqabada badan baad dumarka hortaagin marka insha Allah ilaahay waxaan ku baryayn ilaahay kul arkay ragu imkay inay habluud ka wanaagsan yihiin ragga ka wanaagsan yihiin dumarku marka ila insha Allah bin waxaan rajaynaya in aniga iyo khayrkayba hablaysta soo sharaxa inay hadaal ka dhigo inankeena tuusinaato caqladii salaadinta iyo reerawa aanu sinaano oo in tixgeliyan ban karjin doona insha Allah en adigu ka ismahaan ahaan rajay intelleg bad ka qabta inaad ku guuleysan doonto golaha baarlamaanka gobolka Togdheer wallahi anigu rajay weyn ban ka qaba boqolkiiba boqol inuu guuleysanayo insha Allah waxay waxaan soo gaadhnay ismahaan ee gunti iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkeena ugu dambeyntii maxaad fariin u direysaa gudahaan ba haween weynaha Soomaaliland iyo dabcan haweenka kale ee kula tartamaya waxaan gudahaan waxaan leeyahay horta in Soomaaliland hablaha la tixgeliyo hala soo saaro baarlamaanka la arko hablo dhex fadhiya oo maxay dhahday talada wax ka geysanaya insha Allah bismillah kariim baan leeyahay hala arko gobolada Soomaaliland waxaan leeyahay hablaha soo saara habla maxay dhahday hal ixtiraamo in gobolka Togdheerna waxaan leeyahay anigoo ah ismahaan jaamac tinay waa sharaxanahay meel kale uma sharaxnid dadkayga baan sharaxanahay bulshadeedii baan sharaxanahay anoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer oo ah ismahaan jaamac tinay waxaan leeyahay gobolkaygii oo soo dhaweey waa sharaxanahay waa tahay daawadayaal taasi waxay ahayd ismahaan jaamac tinay oo ah xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Togdheer barnaamijka caawa ayay marti noogu ahayd anigoo akhdar saxana ayaa barnaamijkii idin la socodsiinayay kulan dambe inta ka horeysa barnaamijkan ku wala ku kulmi doono xaggayga waxaan idin ku dhaafayaa salaamun alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.